maamulka Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxay magaalada Hargeysa ku saxeexeen heshiis cusub kaas oo meesha ka saaraya xiisadda qaadka oo maalmihii dambe taagnayd. Ganacsatada qaadka ee reer Soomaaliland ayaa dhawaan ku dhawaaqday inay qaadka Itoobiya ay joojinayaan kadib markii ay cabasho ka muujiyeen lacaga dheeri ah oo lagu kordhiyey, taas oo meesha ka saartay heshiiska cusub. Heshiiskan ayaa imanaya kadib markii wafdi heer sare ah oo ay wasiirro ku jiraan oo ka socda dowladda Itoobiya ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wafdiga Itoobiya ayaa intii ay joogeen Hargeysa waxay la kulmeen madaxa maamulka Soomaaliland, halkaasi ay labada dhinac ku kala saxeexdeen heshiisyo cusub oo ka hor qaadaya xiriirka labada dhinac iyo danaha ka dhexeeya. Heshiiskan oo ay qalinka ku duugeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd iyo la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen, Soomaaliland iyo Itoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xiriirkii dheeraa ee ay soo jireen ee ahaa labada dhinac ka dhexeeyey. In maanta wixii ka dambeeya dib loo celiyo qiimihii qaadka iyo qudaarta ee hore loo soo dejiyey, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortaga dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, samaysana daraasaad ka hortagaya oo loogu helayo xal, in la sii wado heshiisyadii hore si loo dhammeeyo kuwaasi oo kale ahaa baayac mushtarka gaadiidka iyo isku socodka iyo horumarinta weliba dekedda Berbera. Heshiisyadaas ayaa lagu duugay qalinka laguna ansixiyey goobtaasi wafdiga ka socday dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaybo ka mid ah maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliland.